gudoomiyaha banka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu isaguna gaadiid loogu talagalay in loogu adeego ama gaari cagaf-cagaf ah oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada degmada Salaxley waxa uu ku wareejiyay maamulkaasi waxa warkaasi magaaladaasi ama degmada Salaxley nooga soo diray wariyaha ayaga magaalada ama nooga soo warramay Somaliland Maxamed Umar Dare gudoomiyaha banka dhexe ee Somaliland Ali Ibrahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta gaadhi noociisu yahay cagaf-cagaf u banka dhexe ee Somaliland soo iibiyay waxa uu ku wareejiyay maamulka degmada Salaxley mudane Ismaaciil Yuusuf Xuseen waxana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha banka dhexe ee Somaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda umuraha gudaha Somaliland waxana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxaana uu si ballaadhan ugu mahadceliyey gudoomiyaha banka dhexe ee Somaliland mudane Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waxaana uu sheegay in ka degmahan ay baahi weyn u qabeen cagaf-cagaftani waxaana hadalladii gudoomiyaha ka mid ahaa waxaan dhaqayna gudoomiyaha banka jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay markii labaad maxaan ku raadayay wadadan aan gacanta ku hayna isku xulaysa Hargeysa in guuxa oo muhiimad weyn u leh qarankan kobaca dhaqaalahana door weyn ka ciyaar doonta runtii mar hore waxaanu ka qaadanay madaxweyne wasiir halkan banka lacag dhan 100 milyan oo deyn ah oo wali wadanka ku yar yahay cagaftan oo kale mid 400 ayaa u shaqeynaysay wadada ka shaqeynaysay muddo dheer oo imkana 6 bilood ah bishii walba cagaftaas waxa ku maalintii 400 dollar ay ku 8 saacadood bay shaqeynaysay $100 dollar ah maalintii 400 dollar bay ahayd bishiina 10,000 iyo 800 dollar bay ahayd marka waa dareemaysaa muddo 6 bilood ah marka maalintii walba ay 10,000 iyo 800 baxayaan culayska ay leedahay cagaftan waxay meesha ka saari doontaa lacagtii baxaysay bishiiba 10,000 iyo 800 dollar ay meesha ka saari doontaa shidaalka cagaftana dawladda hoose ayaa bixin doonta iyo shaqaalaha ka shaqeynayaba laakiin dad badan oo deegaanka iyo dad badan oo reer Soomaaliland baa u bareeray oo runtii shaqadaas gacanta ku hayay waxaan rajeynayaa mudane gudoomiye insha Allah ibnillaahi kariim maadaama aad si fiican maxaan ku raadin oogala shaqaysay runtii isla markaana uu bankigu u diyaar garoobay inuu hay-adaha dawladda maxaan ku raadayay ku sameeyo barnaamijka kala shaqeeya barnaamijkooda horumarinta aad iyo aad bay arrintaasi maxaan ku raadin dhiirigelin ugu noqonaysaa bulshadeenna ama hay-adaha dawladda waayo dawladaha hoose oo kale waxaan garanaynaa mar banka kharashka aan ka isticmaalayna xisaabtayda tooska ku jira ee kabka cawlcelinta dawladda dhexana siiso markaan jeekeen aanan ka heli jirinba oo muddo dheer aynu ugu qaadi jirtay alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta banki baaba ka shaqeynaya inuu ka shaqeeyo barnaamijkii horumarinta ka shaqeeyo aad baan arintaa ugu faraxsanahay runtii ahmiyad weyn baa deegaanka maxaan dadweynaha reer Soomaaliland dhan gelinaysaa waa arrin aan aanu iloobi doonin insha Allah abdillahi kariim adiguna waxaan rajeynayaa mudane gudoomiye inaad mar soo eegi doonto jidkaas insha Allah abdillahi kariim iyo hawsha badan ka socota aad iyo aad baanu mar koobaad labaad saddexaad kugu mahadnaqayna insha Allah abdillahi kariim waxaan rajeynayaa inuu bankeenu noqon doono banka fargareeya ama daboola baahiyaha maxaan ku leeday qarankeena oo dhan dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waxaanu gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland u sheegay halkeenu joogno waa banki dhexe laanta labaad cagaftan weyn ee ka dambaysana banka maalgeliyey waxaanu maalgelinay waxa weeyaan gudoomiyaha degmada Salaxley oo naga codsaday inaan u sii maalgelino ama horumaris ahaan u sii siino u shaqeeyaan mashruucina uu u socdo oo waxay ka shaqeyn doontaa insha Allahu wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Salaxley oo muddo socotay haddii tan la geeyo waxaan filayaa inay dhaqso dhammaan doonto kharash badan ay bixin jireen ay ka go'ayso marka banka dhexe wuxuu taagan yahay inuu ka qayb galo horumarka Somaliland ama dowladda hoose ahaadaan ama dowladda dhexeba sanadkan imika bishan ugu horreysay waa cagaftii labaad ee aanu maalgelino oo laas caanood ayaanu iyagana muxuu ahaa cagaftan oo kale ah aanu u maalgelinay marka aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka qayb noqono horumarka Somaliland mustaqbalkana ciddii alaale ciddii noo timaada ee dowladda ah ama dowladda hoosaha ahadaan ama dowladda dhexe ee miisaaniyadda ugu jirto budgetka waanu u sii horumaraynaa lacag ku filan insha Allah waanu haynaa oo imika banku sida horuma aha aad baan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna la gartay in aanu horumar sii siino hay-adaha dowladda geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda umuraha gudaha Soomaaliland Naasir Caydiid
وحنا وقدومي بانك سوماليلان كو أماني دادال كوغو جرو هرمارين تاقران كسوماليلان إساقوغو مهد عليي غان وزير كبيغان كمدها هذه برغم هندق نقدومي بانكي ودقموين كيري راي محايا هيدي سوماليلان كورو سوق هذا قاربضان وما قتل وحوي أنتي أفراد بفليمك أنت نوجها يا نجو قلب لو يبي سلاح لي الأسعار وض مش لهذا عينه بقى يوم مش لسيلة أنت بقولي بيا قلبك بنك مال جري دولها هوس العقتي إذا تكو حلا عن موس العقتي وهندرابة يا العقتي لعولي مو مدحون أمر ليس إن ليسو شو تيو قدومي بنك ولا كسنة وينه هلا يا وحي فرسبي جرنا يا مرجع وحوي على شخصي على قف مش زوجته ليس هذا تكو يدق دقين إما قارك إذا العقف ده حلي سيد تبعت كنا دولار maalmo walba waxa bixin jiray saagu dowladu sheegay bil walba 10 kun oo dollar baa lagu kirin jiray taas waa lacag noo soo hareysa lacagta dawladda degmadu iyada iska bixinaysa lacagta kabka ah cashuurta loo qabto dawladda dhexe waxay siisaa wasaaradda maaliyadda waxay siisaa dawladda hoose lacag kaba kabka ah isma hal lacag ay ku caawisay waa lacagta cashuurta ay u qabato ee la mideeyay ayun bay ku leeyeen oo birintiisii ku lahayn weeyaan lacagta la mideeyay marka awl hor si xun baa loo maamul jiray marka laakiin si fiican baa loo maamula waxaana ka qayb qaatay bangiga إنه وقف خستابه محايدة إباهي سوقت بيستو وحول الله دقمون كهيرا كلا إيه كبكا قاطا إيه العقد سيحنو استعماله وقال توجيري مشاريع بلو بديل العقدها قف خستابه مشروع أو كو قبصان أيو أيو مصوات البرية لكن العقد لسكي قادر إيه مجرتو مشاريع بلو بديل العقدي وقدم بنتي قوب تاسي أيالو قولك الوريقي قاري عقب عقب تاه إيه قدومي هابان كدحي سومالان وقوتلا قلا إسلام ركاسينا وكو وريجي مامول كدقمدا سلح لي